الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Cabdi Malik Askar. Indhaweed ba Soomaalida degan qurbaha iyo wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku fakareen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qalabka cusub ee adduunka ku soo kordhay ee loo yaqaan technology-ga. Taas oo siyaabo kala duwan ay dadka uga faa'iideystaan, haddii noqon lahayd internet-ka, haddii noqon lahayd telefoonka, iyo haddii noqon lahayd baabuurta ama warshadaha ama qalabka cusub ee maalmo walba soo baxa. Kad weyn oo laga leeyahay Soomaaliya ayaa waxa isku dayday inay ka qayb qaadato qalabka cusub ee technology-ga. Iyagoo ka faa'iideysanaya ayaa waxa ay soo saareen qalab yar oo cellphone-ka la eeg magaciisana la yiraahdo cilmi. Sababta cilmi loo yirana waxa weeye waxa ku jira 22 luuqadood. Waxaan markaas ka kooban yahay 704 saacadood. Qalabkaas yar ee cilmi ayaa waxa lagu soo koobay tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo dhan iyo waliba axaadiistii iyo waliba siiradii. Si kastaba ha ahaatee, kaliya maaha inaad ka helaysid Qur'aanka iyo tafsiirka iyo axaadiista, waxa ku jira aadaankii, waxa ku jira ducooyinkii, waxa ku jira su'aalo iyo jawaabo la isdhaafsanayay. Haddii aanu ka soo tagno 22 luuqadood oo aanu soo daadagno luuqadda Soomaaliga, ayaa waxaa ka dhex muuqda culimada waaweyn ee Soomaalidu ay leedahay. Aanu ka soo qaadno qaar ka mid ah culimadaasi ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Cabdinuur, Sheekh Cumar Faaruq, Sheekh Umul iyo weliba Sheekh Derir, iyo culimo badan oo Soomaaliya oo maqli doontaan codkiina markii aad dhegaysataan aaladdan cusub ee cilmi. Si kastaba ha ahaatee, aaladdan waxaa kale oo ku dhanin lagu soo ururiyay ducooyin ka badan ilaa iyo dhowr saacadood oo aad ka dhegaysanaysid. Haddaba aaladdan cilmi waxa aad moodaa inay fududeysay Qur'aanka barashadiisii, meel kastoo aad joogtid, haddaad safar ku jirtid, haddaad gaari ku jirtid, iyo weliba haddii aad markaasi galaasi aad ku dhex jirtid, dhegta unbaad gashanaysaa, jeebkana waa uu ku gelayaa qalabkan. Haddaba qalabkan cilmi ee runtii noo fududeeyay barashada diinta Islaamka isagii oo sharaxsan waxyaalaha ku jira iyo inta uu ka kooban yahay baanu caawa halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Cilmi waxa uu ka kooban yahay 22 luuqadood barashada Qur'aanka, tafsiirka iyo axaadiista iyagu oo turjuman. Hadday noqon lahayd inaad markaasi dhegaysatid iyo hadday noqon lahayd markaasi inaad ka akhrisato screen-ka uu leeyahay cilmi. Laakiinse haddaynu hoos u soo daadagno oo eegna dhinaca Soomaaliga, maxaa markaasi aad ka helaysaa qalabkan cilmi? Ayaa waxa markaasi la yiri shaqada ugu waaweyn Soomaaliya ee iyagu markaasi isku dayay inay turjumaan ama u sahlaan Soomaalida inay markaasi ugu macneeyaan afka Soomaaliga, ayaa waxa ay qaateen qaab qayb ay ugu talagaleen in markaasi aaladan loo isticmaalo cilmi. Haddaba haddaan ka soo qaado tafsiirka Qur'aanka Kariimka, ayaa waxaa runtii halkan si aad iyo aad kugu macneynaya sheekha la magacaabay Sheekh Umar, isagu ku kala dhigaya codkiisii. caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda boqol iyo toddobaatan iyo afraad ee suurat al-Baqara. Tafsiirka intaasi uga gudubno oo aan u gudubno saxiixa Bukhaari, Riyatu Saalixiin iyo Buluqu Marana, halkan kugu sharaxi doona Sheekh Shariif Cabdinuur oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaalida, waana kan codkiisii ee dhegaysan wacan. Yaan intaa uga gudubno saxiixa Bukhaari, Riyatu Saalixiin iyo Buluqu Maraanka oo aan u daadagno hoos, ayaa waxaa soo gaaraysa 40. Ugu sharaxi doono 40-ka haddii Allah awoodda loo ogolaado Sheekh Cumar Faaruq oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaalidu ay leedahay, waana kan codkiisii ee dhegaysan wacan. Yowmiga 12-10 buu qaadan jiray markuu daalibka wax baranayay. Yowmiga 12-10 buu qaadan jiray. gudubno 40-ka oo aan u soo daadagno dhinaca siirada iyo su'aalo iyo jawaabana waxaa kugu diyaara Sheekh Derir, waana kan codkiisi. cilmi kuma eka oo keliya inaad ka dhegaysatid tafsiirka Qur'aanka Kariimka ama markaasi siirada ama axaadiista, ee waxaa kale oo la socda duco. Ducooyinkii oo lagu soo koobay ayaad adigu kala dooranaysaa masaajidada aad jeceshahay inaad ducada aad ka dhegaysatid. hadaba culimada waaweyn ee Soomaaliya ay leedahay ayaa kugu diyaara in qalabkan cilmi
ee markaasi kugu macneeya quraanka iyo ku fududaynaya meel kasto aad joogtid iyo goob kasta oo aad taagan tahay adigoo ka dhageysan doona qalabkan cilmi hadii aad doonaysid inaad u safartid wadan wadankaasi marka aad tagto aadan garanaynin qiblada meesha ay ka xigto ayaa waxa aad galinaysaa wadanka aad joogtid iyo magaalada aad joogtid halkaas oo aad ka daawanaysid screenka qibladii markaasi salaad loo tukanayay sidoo kale qalabkan cilmi waxa ay leedahay hadii aad doonaysid shaqo aad dad ama aad doonaysid suxuur u kacdo ama aad doonaysid salaada subax aad u kacdo waxa markaasi aad ku buuxsanaysaa alarm clock iyagoo markaasi kugu kacinaysa ama cod hadaa doonaysid ama markaasi hadaa doonaysid gambaleel ama hadaa doonaysid quraan kugu kaciso alarm clock ayaa taabanaysa waxa kale oo cilmi ku dheerood ka dhaxli doonta hadii Allah wado loo ogolaado magacyada Alla subhanahu wa ta'ala iyagoo qoraala iyagoo dhageysiya ayaad ka heli doonta qalabkan cilmi bal qaran ka eegno cilmi looguma talagalin oo kaliya inay dadka waaweyn ka faa'iideystaan balse waxa loogu talagalay caruurta marka ay yar yihiin inay ku bartaan barashada quraanka waxa ku jira markaasi macallimiin akhrinaya quraanka ka bacdina ardaydii ay markaasi kaga daba dhawaaqayaan hadaba ardaydii oo ka daba dhawaaqaya bal haatan aan idin maqalshino waxa ku jira 13 collection aadan ah oo adigu markaasi aadanka aad doonto codkiisa aad geysan kartid hadii aadan 13 kaasi cod aadan markaasi aadan dhahaysan aadanka helin wax markaasi aad sameyn kartaa inaad ku record gareysato adigu aadanka aad jeceshahay ka badina aad kare geysatid almi qalabkan cilmi waxa uu leeyahay hadii aad masaajid tagto oo siira aad ka dhageysanaysid aad ka heshay markaasi siiradaasi oo aad qalabkan ku duuban kartaa in ka badan 10 saacadood oo audio ah aad ka dhageysan kartaa cilmi taasi oo hore aysan u sameyn kareynin qalabkii hore ka jiray ee markaasi iyagu ay duubi karayeen ama daqiiqado ama dhowr daqiiqo laakiin si qalabkan cilmi aad markaasi helaysid inaad qoto aad qalabkan ku duuban kartaa in ka badan 10 saacadood oo audio ah una dhageysatid ka bacdina aad iska tegtatid ka bacdina muxaadarada dambe haddii aad jeclaato aad markaasi iyadana aad duwan karaysid qalabkan hadaba waxaa la socda runtii qalabo badan oo ay ka mid yihiin manualkii marka boxka aad furto ayaa waxaad arki doontaa qalab badan oo ku dhex jira qalabadaasi badan ee ku dhex jira ee la socda cilmi waxa ay ka mid yihiin manualkii compass haddii aad safarto oo markaasi qalabkan oo kale aadan isticmaalaynin wax markaasi jira compass yar oo la socda qalabka oo markaasi meel kasta oo aad joogtid qiblada ku tusi doona waxaan ognahay wadamada qaarkood waxay isticmaalaan koronto kala duwan laakiin si qalabkan cilmi isagu waxa uu wataa qalab loo yaqaan universal power oo markaasi wadan kasta aad tagtaaba aad ku isticmaali kareysid powerkiisa waxa kale oo la socda battery-giisa iyo power charge isagoo waliba uu leeyahay letter clip oo aad ku qaadan kartid jeebkaaga ama markaasi ku xidhaya suunka dhinaciisa aad sida cellphone oo kale aad u qaadan kartid wax kale oo uu leeyahay qalabka dhagaha lagu dhageysanayay marka aad gashanaysid in kaliya inaad gurigaaga ku jaadgarin kartid korontada ee waxa kale oo ku jaadgarin kartaa baabuurkaaga waxa kale oo ku dheer qalabkan cilmi inaad markaasi uu gaarigaaga aad ku dhageysan kartid samaycadaha gaarigaaga speakerska uu leeyahay gaarigaaga oo markaasi ay noqon karto in baabuurka dadka kula socdo oo dhan ay kula dhageysan karaan ahadiista iyo tafsiirka quraanka kariimka hadaba su'aashu dadka iswaydiinaya waxa weeye qalabkan ma battery baan u isticmaalayaa mise waxaan u isticmaalayaa koronto qalabkani waa sida cellphone-ka oo kale habeenkii markaas saxanayso ayaa jaad garanaysaa battery-ga subaxna waa isticmaalaysaa ma aha qalab battery aan mar walba soo gadanaysid oo mar walba aad gashanaysid ee isticmaalkiisu waa sida cellphone-ka oo kale battery-giisu habeenkii baad jaad garanaysaa maalinta oo dhan waa isticmaalaysaa hadaba barashada quraanku waxay runtii noqotay mid aad u fudud had meel kasto aad joogto ayaad ku baran kartaa barashada quraanka ahadiista
سيرادا إيو وليبه صلاة دي وقتك أي شوكتي آذانكي يوغو سكوة الضوبان علمي وحن لنا أنك فادي سنو الله أكبر.